madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu jeediyay hadal u muuqanaya hanjabaad ballaaran oo ku socota dalalka midowga Yurub xilli qaar ka mid ah wadamada Yurub ay ka soo horjeedaan hanaanka loo maareynayo colaadaha ka taagan wadanka Ukraine damaca dowladda Mareykanka iyo rabitaanka dowladda Ruushka intaba hasaatee madaxweynaha wadankaasi Vladimir Putin oo ka hadlaya aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalkaasi ee Moscow ku yaala ayaa waxa uu yiri wadankaygu diyaar uma aha dagaalka inuu sii baahiyo hasaatee ciidamadeena waxay awood u leeyihiin hadday midowga Yurub doonayaan inay dagaal galaan in ay jiha kasta weeraraan awood ayaan u leenahay inaan caasimadaha kala duwan ee wadamada midowga Yurub aan garaacno hadalkan ayaa durbaba qaar ka mid ah warbaahinta waaweyn ee adduunka ay si weyn u falanqeynayaan telefishinka Sky News waxa uu leeyahay madaxweyne Putin ayaa isniintii sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay dagaal uu la galay Yurub haddii ay doortaan in la qaado tallaabo military oo ka dhana Moscow Putin ayaa ku eedeeyay dalalka Yurub inay isku dayayaan inay carqaladeeyaan dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro heshiis lagu joojinayo dagaalka ka soconaya Ukraine kaas oo iminka ay doonayaan in labada dhinacba ay si ballaaran ugu sii dhig baxaan Putin oo la hadlay warbaahinta koor inta aanu kulan la yeelan wakiilada kala duwan ee Mareykanka Steve Witkoff iyo Jared Kushner ayaa waxa uu yiri inagu dagaal inooma qorshaysna balse haddii Yurub ay door bidayaan inay dagaal bilaabaan maanta diyaar ayaan u nahay in aan tallaabo walba qaadno ayuu hadalkiisa ku yiri madaxweynaha Ruushka ayaa ku eedeeyay dalalka reer Yurub in ay dalbanayaan heshiis nabadeed oo ku saabsan Ukraine balse uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin gabi ahaanba waxyaabaha ay soo dhoodhoobeen iyo jihada ay doonayaan in wax kasta loo maro dhinaca kale Putin ayaa waxa uu taageeray heshiiska nabadda ee Ukraine gaar ahaan kuwa fududeynaya inay helaan asahay isagoo Ruushka sheegay inuu qaadi doono tallaabooyin ka dhana maraakiibta wadamadaasi haddii ay isku dayaan inay Ukraine ay taageeraan buu yiri hasaatee wax kasta oo nabadda lagu biritaarayo diyaar baan u nahay inaan sii wadno hadalka Putin ayaa yimid kadib dhacdo weerar ah oo lagu qaaday maraakiibta saliidda ee wadankaasi oo gooshaya badda madow meel ku dhow xeebaha wadanka Turkiga saatee waxa uu ku jawaabay in tallaabadaasi ay ka jawaabi doonaan saatee aanu jirin sidoo kale waxyeello soo gaartay shaqaalihii markabkaasi oo la daadgureeyay ama labadaasi markabba Ukraine ayaa dhinaceeda ku gacan seertay in ay ku lug leedahay weeraradaasi inkastoo ay soo baxayaan warar sirdoon oo Ruushka uu baahiyo oo tilmaamaya in ay maraakiibtaasi weerareen diyaarado drone ah oo kuwa isqarxiya oo dowladda Ukraine ay leedahay hadalladan ayaa sii kordhaya xilli xiisadda military ee Ruushka ee Yurub ay qarka u saaran tahay inay baahdo kadib dagaalka Ukraine iyadoo Mareykanku ay doonayaan in arrintaani sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo dowladda Masarna waxay ku dhawaaqday markii ugu horeysay farsamadeeda wax soo saarka militarigu in ay gaareen samaynta diyaarado casri ah oo drones ah kuwaas oo noqonaya kuwa isqarxiya oo ismidaamiya sida ay hadalka u dhigeen diyaaradda oo lagu magacaabo Jabar ayaa waxa ay tahay mid laba nooc leh awood u leh in ay gooshto masaafooyin dhaadheer isla markaana ay gaarto bartilmaameedyo kala duwan sida ay ku dhawaaqeen qubarada gaashaandhigga Masar ayaa sii wada horumarinta tiknoolajiyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyadoo si rasmi ah u soo bandhigta horumarka cusub ee ku saabsan diyaaradda sida ballaaran u duusha la yiri ee Jabar taasi oo lagu tilmaamay mid ka mid ah xalka ugu horumarsan ee u adeega tababarka iyo waliba difaaca hawada sare ee wadankaasi Masar kaasi oo ay adeegsanayaan ciidamada qaranku sida ay tilmaameenba diyaaradda Jabar 150 ay sheegeen qubarada inay tahay mid casri ah ayaa lagu ammaanay dabacsanaanteeda howlgalka iyo awoodda ay u leedahay in ay ka jawaabto xaaladaha adag iyo sidoo kale xasiloonida duulimaadyada ay sameyn karto iyadoo gaaraysa bartilmaameed sare sida uu sheegay qabiirka dhinaca tiknoolajiyada militariga Masar Maxamed Siyaad oo ah sargaal sare oo ka tirsan ciidanka ayaa yiri
diyaaradda Jabaar 150 waxa ay leedahay naqshad kooban oo la isku halayn karo oo sahlaysa in si degdeg ah loogu diyaariyo loona isticmaalo marka loo baahdo sida ugu dhaqsiyaha badan. haddaba diyaaradan Masar ay soo bandhigtay caawa sida la yaabka looga hadlayo maxaa lagu yaqaanaa. diyaaradda dhererkeedu waxa uu gaarayaa 3 mitir, ballaca baalasheeduna ama labadeeda garabkeeba waxa uu dhan yahay 2.2 mitir, miisaankeeda waxa uu gaarayaa 150 kilogram, xawaaraha ugu badan ay duuli karayso waa 200 oo kilomitir saacadii, waqtiga duulimaadka ay ku jiraysana waa 10 saacadood oo toos ah, masaafada ay gaari karaysana waa 1500 oo kilomitir sida ay qubaradu tilmaameen. diyaaraddaasi oo kaliya maaha waxa ay militarigu Masar soo bandhigeen, waxaa sidoo kale jira diyaaradda la yiraahdo Jabaar 200. Masar ayaa sidoo kale soo bandhigtay nooc horumarsan oo cusub oo loo yaqaan Jabaar 200, taas oo awood u leh in ay duulimaad ku jirto 14 saacadood oo xiriir ah, waxaana lagu qalabeeyay in ay ka jawaabto hanjabaadaha hawada ee dalkaasi lagu soo weeraro iyadoo gaari karaysa masaafo dheer. diyaaradan ayaa miisaankeedu waxa uu gaarayaa 200 oo kilogram, waxa ay leedahay farsamo ay uga dhuumato raadarada iyo waliba difaaca hawada ee dalalka ee sida gaarka u yaala meelo ay ka mid tahay Israa'iil. waxay u diyaarsan tahay howlgal tababar oo waqti dheer qaadanaya sida ay qubaradu tilmaameen. qabiir dhinaca difaaca ayaa sheegay in taxanaha diyaaradda Jabaar uu noqonayo mid door muhiim ah ka qaadanaya horumarka awoodda tababarka iyo ilaalinta hawada Masar, kaas oo kor u qaadaya booska Qaahira ee suuqa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee gobolka. Masar waxa ay awoodan soo bandhigaysaa dhinaca tiknoolajiyada diyaaradaha ah xilli gobolka Bariga Dhexe oo xaaladeeda aad u qasan yahay marka dhinac kasta laga fiiriyo. Israa'iil waxa ka soo baxaya qayladhaan ballaaran oo ku saabsan in kaabayaasheeda militarigu ay baylah yihiin marka dhinac kasta laga fiiriyo, xilli ay isku diyaarinayaan warar kala duwan oo ay ku qaadaan qaar ka mid ah dhinacyada ay ku loolamayaan gobolka Bariga Dhexe. mar waxay ishayaan dowladda Turkiga oo ay dhowr jeer isku sigteen in ay gacanta iskula tagaan marka la fiiriyo isku soo dhawaashiyahooda meelo kala duwan iyo waliba afkaarta madaxweynayaashu ay khudbadaha ku jeediyaan iyo hoggaanka labada dhinac. marna waa Iiraan oo laga cabsi qaba dagaal ballaaran in uu dhaxmaro, qubaraduna ay saadaalinayaan in bilowga sanadka soo socda aanay suri doonin Tel Aviv iyo Dahraan labadaba. hase haatee qubarada dhinaca militariga ayaa ku dhawaaqaya in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin degdeg ah. Engelman oo ka mid ah qubarada sare ee wadankaasi waxa uu ka digay in xarumaha muhiimka ah ee kaabayaasha istiraatiijiyada difaaca Israa'iil aysan lahayn difaac ku filan oo ka hortagi kara weerarada gantaalaha balastiga iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn xilli farsamada dowladaha gobolku ay hawada sii galayso. warbixin uu faahfaahiyo wargeyska The Haaretz ayaa Engelman waxa uu ku dhaliilay hay'adaha amniga Israa'iil in sanado badan ay iska indhatirayeen baahida loo qabo buu yiri dhismaha difaacyo adag, inkastoo ay sii kordhayaan hanjabaadaha military gaar ahaan kadib dagaalkii Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza kaasoo uga jawaabaysa weerarkii ay ku qaadeen Falastiiniyiinta. qodobada muhiimka ah ee ku jira warbixinta uu soo bandhigay waxa uu Engelman ku yiri 26,000 oo gantaal, madaafiic iyo drones ayaa lagu tuuray Israa'iil tan iyo bilowgii dagaalkaasi. wasaaradda difaaca Israa'iil iyo golaha amniga qaranku waa ay ku guuldareysteen soo bandhigida xogaha rasmiga ah ee loo baahan yahay. ma jiraan buu yiri qorshooyin amni oo wax ku ool ah oo ilaalinaya kaabayaasha difaaca nidaamkaasi. warbixinta waxa uu sidoo kale ku iftiimiyay in Israa'iil aysan lahayn nidaamyo wanaagsan oo difaac ah oo ku saabsan ka hortagga qataraha hubka biologiga ah ee suuragalka ay tahay markasta in la weeraro. 43 xarumood oo ka shaqeeya cilmi baarista hubka iyo waliba kiimikada oo ay leeyihiin Israa'iil iminka Qatar ay wajahayaan ayuu yiri. taasi waxa uu dheer digniin la'aanta wasaaradda caafimaadka ay ku aadan qataraha haddii waxyaabaha biologiga iyo chemistryga labadaba la xiriira haddii ay hawada galaan
inta gantaala lagu dhufto arrimaha dagaalka waxa ka daran buu yiri qataraha kale ee deegaankaasi ka iman kara. Engelman ayaa sheegay in hay'adaha amniga Israel ay ka baqayaan buu yiri suurtagalnimada weerar lagu qaado xarumahaasi halista ah oo difaaca loo diyaariyay balse iyagoo qudhoodu ay qatara waaweyn ka iman karaan. digniintan waxay noqonaysaa mid aad u sarreysa marka dhinac kasta laga fiiriyo ee Israel hadda ay wajahi karayso. Ra'iisul Wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu ka jawaabay hadalkii dowladda Mareykanka ee ku saabsanaa in la joojiyo faragelinta ku saabsan dagaalka ka soconaya dalka Syria. Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa salaasadii ku celiyay dalabkiisa ku aadan in koonfurta magaalada Dimashq ee Syria laga dhigo goob hubka ka caagan inkasta uu ka soo horjeeda maamulka Syria. isla markaana uu madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu dhawaan u diray digniin in la carqaladeeyo xasiloonida wadanka Syria nidaamka Israel. Netanyahu ayaa hadalkan sheegay kadib booqasho uu ku tagay askar Israa'iili ah oo ku dhaawacmay iska horimaad ka dhacay Baytulchin deegaanka ku yaala koonfurta Dimashq sida ku cad bayaan ka soo baxay xafiiskiisa. Trump ayaa waxa uu qoraal u soo dhigay bartiisa Truth Social waxa uu ku yiri suuragal maaha in faragelin lagu sameeyo gudaha wadanka Syria oo dagaaladu muddo dheer ay ka soo tixnaayeen. lama oga sida ay fariintan u hirgelin doonaan Israel inkastoo ay ku jawaabayaan in ciidamo iyo hub aan loo ogolaan karin koonfurta Dimashq xilli qaybo kala duwan oo ka mid ah wadankaasi ay si xoog ah ugu sugan yihiin ciidamada Israa'iiliyiintu. qiyaartayna la socotay tabintan inta ayaan ku gabagabaynayaa waa barrow idile si aad macluumaad iyo warar kala aad u heshaan ku soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. nabadgelyo.